ugaas maxamed ugaas axmed ugaas faarax ayaa qalab caafimaad oo ay ku jiraan mashiinada neefsiyaha ee lagu daryeelayo bukaanada qaba caabuqa COVID-19 oo waqtigan xaadirka deegaanka si weyn u saameeyey bulshada ku nool waxa uu maanta ku wareejiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka galmudug waxaana qalabkan dalka dibaddiisa ka soo dhiibay oo ugaaska u soo wakiishay muxsiniin soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka gaar ahaan magaalooyinka Minnesota iyo Ohio wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka galmudug oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad deegaanka galmudug ayaa maanta kula wareegay qalabkan hoyga ugaaska uu ka degan yahay magaalada Cabudwaaq ugaas maxamed ugaas axmed ugaas faarax ayaa sheegay in qalabkan ay bulshada deegaanka si weyn ugu baahi qabeen alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay baa maad iska leh waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer minnesota ay u horeeyaan sucaad iyo guud ahaan reer minnesota oo dhan ay hormuud u yihiin oo saddexdan mashiin oo ah mashiinada naqaska iyo BBE-da sida hadda mask oo kale iyo gloves oo kale waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri ixsaan lahayd ka siiyo aad iyo aad aan u mahadsantihiin waxaan rabnaa inaan ku wareejinno wasiirka caafimaadka wasiir cabdiweli titor cabdiweli oon leeyahay alaabtan haddee jaaliyaddii deegaanka u dhalatay baa soo dhiibtay naguna soo hagaajisay si aan idinkugu wareejinno especially waxaan ka codsanayaa wasiirka in agabyadan lasii gaarsiiyo sida hadda degmada dhabood oo kale iyo degmada balanballe iyo nawaaxigeeda wixii kaloo la gaarsiin karo muxyiddiin cabdi geele oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada cabudwaaq iyo nabadoon axmed garba cune oo ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda waxa ay baaq u direen jaaliyadaha kale ee deegaanka in ay dhankooda qayb ka soo qaataan caawinta loogu jiro caabuqa COVID-19 dadka uu soo ritay welina xanuunkii waa taagan yahay dadkuna weli waa maaragtay xanuunkii uu haya marka waxaa idin leenahay ka soo qayb qaata si fiican nooga soo qayb qaata aad baan kugu mahad celinaynaa wasiirkeena haddii uu la wareego waad aragtaan annaguna goobjoog baan ka nahay marka si dadka u wada gaaro caafimaadku in laga soo badiyo oo loo soo gurmado oo intii soo gurmateen intaas ayaan ku ekaanin oo waxbaan bixinna ayaan dhihinin wixii ay qaban karaan oo dhan ay soo qabtaan oo isku taxallujiyaan intii kalena ay soo dadaasho oo usoo gurmato printaan gudbinaynaa sidaas weeye kuwii uu soo dirsaday oo wax la soo baxanaynana waa uga ducaynaynaa gabagabadii ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka galmudug mudane cabdiweli cabdulaahi jaamac ayaa markii uu la wareegay qalabkan kadib waxa uu uga mahad ceshay ugaaska iyo jaaliyaddii usoo wakiilatay ugaas waa ku mahadsan tahay qalabkan aad nagu wareejisay waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan samafalayaashay ka qayb qaatay inay qalabkan mashiinadan naqaska ay soo gaarsiiyaan deegaankan iyo galmudug ay soo gaarsiiyaan cudurkii coronaviruska ahaa wuxuu weli fara ba-an ku hayaa deegaankao dhan iyo galmudug oo dhan waxaan ugu baaqayaa dhammaan samafalayaasha reer galmudug oo dhan meel kastay joogaan intii ilaahay wax siiyey in deegaanka uu cudurkaasi fara ba-an ku hayo deegaanka oo dhan cabudwaaq balanballe gaalkacyo meesha gurceel iyo deegaanka oo dhan in dhammaan loo istaago in laysku tashto oo loo istaago sidii qalabkan mashiinada naqaska iyo qalabka kaleeto oo loogu talagalay in looga hortago cudurkan oo BBE-da loo yaqaano sidii loo soo iibin lahaa oo loo soo gaarsiin lahaa degaamada dhan loo gaarsiin cabdikariin axmed burxan raadiyo iyo TV-ga qaranka magaalada cabudwaaq